waad la socotaan qolada ay markii hore isku dayuudahayn ee xamar ka talisa yaani Soomaaliland maalintay wax yar oo horumar gaaraan dagaalka badan bay qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ganafka ku dhuftey hadal ka soo yeeray maamulka Muqdisho waxaanu madaxweynaha Biix sheegay in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay qaran madax banaan oo xaq u leh waxyaabaha qaramada dunida ka jira ay xaq u leeyihiin cidna aan u daba fariisan doonin go'aamadiisa iyo cidda uu xiriir la sameynayo shalay waa arkaysan saddex wareysoo isdaba dhigeen marka wax kale waayeen safiirka Soomaalida qolada xamar jooga ee Washington warbixintu bixiyay waa dhageystay madaxweynu ee aw waa la dagaalamaynaa sida ay Ukraine baan gacan u qaadaynaa waa goosasho Allah ka afi naftii hafar afka mudka tiri waa leh wasiirka qaranka adduunka raaciyay darta waxa ku hadlaya xaq wasiirkooda China kale hadlay waxaan doonayaa inaan sheego qolada xamar Shiinuhu iyagu wasiirka xukuumadda socda dhaw yimaadeen baan ku niri oo haddana ku leenahay ciidana luqunta la qaban mayso waxaan aanan doonayn noo tilmaamayso ciidan waa nagu la xiriireena ciidan ruux leena ciidan noo sheegmayso ma go'aan shakhsi wasiir iyo guddi ka soo baxay wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Soomaaliland daa kasto yahay ee meel joogo enama yar yar oo intay markii dhaan askarashada iska meelaha u dhoofeen deetaranta Yurub wax ku soo horteen soo shaqatay oo siyaasada loo dhiibay tan hadal baad jeesana wixii ka dhacay wixii ku horbaday aabayaashii iyo shii weydiiya Soomaaliland maxay goosatay wixii ku dhacay Soomaaliland qaatay weydiiya erayda fuduuska ma tiraahdeen Soomaaliland mid cid ugu hanjeema ilaahay ma amsan tahay xurdeeda ilaashanaysa halkaasay fursad u taagan tahay ninka hadana waa iska in hadda mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shacabiga Soomaaliland ugu baaqay inay soo dhaweeyaan oo gacan bini aadanimo ay u fidiyaan dadka ku dhaqan mandaqada geeska Afrika ee abaarta kulul ay ku dhufatay ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo barakacay horta de dalka abaar kulul ba ka jirta roobkiina si looga bartay bisha Abril ayuu baa la filaa Ilaahay waxaan ku rajaynayaa inuu roobkiina soo dedejiyo maanta Soomaalidu miyey habra xoolo dhaqan jirto dhame xoogeedii wuxuu joogaa inta booramay oo u dhaxaysa eergaabo yalla saano geeri ku yaalay Puntland oo dhan jiray wuxuu joogaa maanta labada gobol ee bariga laba waxa leeyahay wixii awaari inaga habur ka sokeyay maanta wuxuu joogaa ilaa iyo burco ilaa iyo wajaro ilaa iyo xeebta culays badan baa jira marti badan baa inoo timid dad badan baa inoo soo qaxay horta guud ahaan Soomaalida waxaan farayaa dadka xoolaha wata ee abaartu wado inay naf iyo xoolo la qaybsano waa in qaan marti aan soo dhawayn in loo adkaysto oo aan waxba laga cishin in badanna saa way yareen way soo dhaweeyeen intuna magaalooyinka joogta qof waliba wuxuu kari karo waa inuu u gargaaraa qolada abaartu hayso hadduu taajir yahay iyo haddii aan u ahayn baa nin waliba wuxuu hayaa waxba ka taraysaa inaan gurmad naf la qaybsano dadka qaxootiga baa leh maanta bishu waa March February January horaanteedii hore ayaanu qaylaanta u diray qolaynka oo jira deeq bixil baan oo rabaan qolis baa si naga soo gaaray waa adaa waxna caawinaysan muslimiye galba laba saddex hay'ad oo waxaan 300 kun oo dollar gaarin ah ayaa naga soo gaaray ilaa maanta gurmad ay naga soo gaaray qolada ma jirto Soomaaliland adduunka ay dhexda ku hayso markay soo agar baxdo ma hadu sharto qura qof waliba wuxuu hay 4 milyan baynu haddii 2 milyan karayaan in 2 doolar bixiyo waa 4 milyan koowaad waxa ku daro baa loo dhakara inta dad caadi ku dar nin ma diiday marka aanu karsoonida inuu abaarta iska xaji karana aynu ogaano aynu ku tala galo cadawga Soomaaliland meel baa laga soo jeedaa Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Hargeysa.